in aad u dabaaldegto munaasabadda 26-ka Juun adigoo oo markaa xiran calanka buluugga ee Soomaaliya, waxaa dhibaato weyn aad kala kulmi karaysaa marka aad joogto waqooyiga Soomaaliya ee markaa loo yaqaano Somaliland. Haddaba sheekadan waxa ay ka dhacday magaalada Boorama maanta, ka gadaal markii dhalinyaro Soomaaliyeed ay soo xirteen calanka buluugga iyagoo u dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan xilligii markaasi Soomaalida waqooyiga ay ka qaateen markaasi xornimadii gumaystihii Ingiriiska. Haddaba muuqaalka horseed Fanny Media ayaad ka daawanaysaan, subscribe inoo sar hadii aad ku cusubta, waadna ku maasantahay daawashada muuqaalkani. Daawadayaal, sida aad wada ogtihiinba waxaa la galay toddobaadkii xorriyadda iyadoo xalaytu ay ku beedneyd xilligii markaa la taagay ama laga taagay dhul Soomaaliyeed calanka buluugga ah oo ay Soomaali leedahay. Waxaa laga taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaas oo Soomaalidii iyagu waqooyi ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska xornimada, waxaana ay u dabaaldegeen sanadkii 1906-kii markaa dabaaldegooda xilligii ay xornimada qaateen. Waxaa sidoo kale ay ku beegnayd xilligii calankan markaasi ee buluugga ah laga taagay magaalada Hargeysa. Magaalada Boorame ayaa waxa ay ka mid noqotay magaalooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ay markaa uga dabaaldegaan maalinta 26-ka Juun iyagoo xiran calanka Soomaaliya, laakiinse waxay la kulmeen xarig iyo sidoo kale hanjabaado iyo arrimo kale oo ballaaran. Dhalinyaradaasi ayaa inta la soo ururiyey sida aad arkaysaanba waxaa lagu kaxaystay gawaari Cabdibiriyaal, kadibna waxaa loo taxaabay markaasi xabsiga. Arintan maamulka Soomaaliland waxa ay inta badan iyagu ku celceliyaan in ay Soomaaliya ka go'een, iyadoo Soomaalida waa Soomaalida kale ee waxyaabo kale aysan wadaagin marka laga tago afka. Haddaba waxaana ay ku beegnayd 26-ka Juun oo xilligaasi ay si qaasa u quseyso gobolada waqooyi ee dalkeenna, laakiin Soomaaliland oo iyadu aan haba yaraatee aqoonsanayn in ay ka tirsan tahay Soomaaliya, ayaa waxa ay iyadu inta badan xirtaa dadyowga ay aaminsan tahay in dastuurkooda ay ku xadgudbeen. Haddaba marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagu aad isugu dhufanaya. Tusaale, marka maamulka adigu aad ka tirsan tahay aadan ku qanacsanayn, waxaa muhiim ah bulshada in ay marka ugu horeysaba ay soo saaraan sababta bulsho la qasbi karo haba yaraatee ma jirto. Laakiin marka dadka oo idil ay aamusan yihiin maamulkaasna uu sharci iyo shuruuc iyo nabadgelyo iyo intaba aad ku haysato uu ku dhaho waxaan jooji, waxaa wanaagsan in aad haba yaraatee aadan samaynin. Laakiin dhalinyaradaasi Soomaaliyeed jacayl iyo wadaniyad ay u qabaan dhul dadkooda Soomaaliyeed ayay kula dabaaldegeen iyagoo kor u qaaday calanka buluugga ah iyadoo lagu jiro ama la galay toddobaadkii xorriyadda ee dhulalka Soomaalida, iyada oo markaasi Juun 26-keedii waqooyiga uu ka qaatay Ingiriiska, 27-ka Juunna sidoo kale ay ka qaadatay Jabuuti Faransiiska, halka 1-da Luulyana ay koonfurta Soomaaliya ka qaadatay xornimadii Talyaaniga. Isku soo wada duub waa maalmaha toddobaadka xorriyadda ee subscribe inoo sar hoseed Fanny Media, waa ku maasantahay daawashada muuqaalkani.